مجرى دوين كون اكسن مسويتي دوين كالله اشتغل في اقرا دوين في اقرا كون اكسن مجرى دوين كالله اشتغل في اقرا دوين كانت الاسقعد دايو روتي دوين كالله اسقعد دايا لباتو اد او بدن ايابيليهين وانا دوين كالله يقان كورتوس تروريس بحكالو كيني كان دوين كانت سالانو كالي اني دادخ مركا اي كو كينان كاتراكتي اما عاو عاد اندها ومركا كو سميسمو ادي مدى بدن لقاتو ايابي كيني كران waxa kala duwan ka marka aad ay keen karaan salaano kala qofka in moodkiisu uu isbedelo ama xaaladiisa marka uu isbedelo oo marmar oo kala mood uu keeno wax in xaalad ka sanaan oo kala oo farxad qofka aanu control kareen oo kala oo euphoria wax loo yaqaan oo aanu control kareen bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil alamin kulay caa waxa weey waxa inoo qabsoomi doona kulay kulan qiimo badan kulay mowduuca saa hore ka aragteen caa kulay waxaan ku hadli doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha dadka qaata dooyinka iyagoo warqad dhaqtar isticmaalin marka kulli barnaamijka caa waxa weey noogu martay dhaqtar Khalid Dayib barnaamijkan kulli waxa soo qaban qaabiyay Faycap Health Organization waxa barnaamijka alxamdulillaah ugu horeen Ilaahay baa mahad leh in suuqa kani madashan aynu ku hadli doono barnaamij caafimaad oo ummadeena faa'iido u leh labaad waxa aan u mahadnaqayaa ururka caafimaadka ee Faycap oo fikirka barnaamijkan lahaa waxa kale oo aan u mahadnaqayaa maamulka maktabada Silanyo Library oo igana madashan inoo diyaariyay in aan ka hadli doono barnaamij muhiim ah bulshada inay ku baraarugto oo ah dhibaatooyinka marka ka imaada in la qaato daweyn aan dhaqtar ku qorin iyo xalkooda runtii xalkoodu waa mas'uuliyad wadareed cid walba u taala haday noqoto dawladda haday noqoto shacabka haday noqoto xirfadlayaasha caafimaadka haddii noqoto caaf in aqoonyahanka oo qof kastaba kaalintiisa marka ay muhiim tahay in laga soo baxo dhaac laga soo istaago in dhibaatooyinka ka imanaya in dawooyinka aan dhaqtar ku qorin ee la iska qaadanayo oo runtii aan arki doono markan eegno adduunyada runtii ee way ka jirtaa in dawooyinka aan dhaqtar ku qorin oo la qaato laakiin marka dalkeena la eego Soomaaliland cilmi baaris laga sameeyay 2018kii heerka macnaha dadka dawooyinka aan dhaqtar ku qorin nooc kasta ahaadaan kuwa loogu talagalay fudud ee la qaadan karo oo aan arki doonaayo loo yaqaano OTC ama over-the-counter medications ama dawooyinka fudud oo aan dhibaato badan lahayn laakiin yarin fudud u baahan si taxaddar leh loo qaato haday noqoto iyo haday tahayba kuwa dhakhtarku tahay kiyaato inuu qoro un kuwaba isticmaalkooga aad bay u badan yihiin si dhakhtar loo qorin oo waxay sheegaysaa daraasadaasi boqolkiiba 4 iyo 6 macnaha dadka la weydiiyey su-aalaha inay dawooyinka isticmaalaan inay dhakhtar u qoro inaan u qorin waxay boqolkiiba 6 markaa ay sheegeen inaan isticmaalin dawooyin aan dhakhtar u qorin waxa kale oo daraasada ku jirta inaan garanayn baa xitaa dhibaatooyinka dawooyinka ka imanaysa iyo sida saxda ah ee dawooyinka loo qaato marka waa arrintu baahan in lagu baraarugo oo ay tahay macnaha in hawshaasi in laga wada qayb qaato haddana ka hadalno dhibaatooyinka marka ay keenaan dawooyinka qof dhakhtarku aanu qorin ee la qaadanayo waxa ka mid ah in ay dhacdo wax loo yaqaano incorrect self-diagnosis qof macnaha xanuunkii uu isiraahdo xanuun aan ahayn oo kale u maleeyo kadib markaa dawadii uu isku qoro salaano kale waxa laga yaabaa inuu dareemo ulal ama kulayl caloosha ama xanuun uu ka dareemo caloosha uu ka dareemo kadib markaa uu isiraahdo gastri baa ku hayo oo dawadii gastri uu qaato iyo laga yaabo in waxa weeyaan wadna xanuun oo kale uu leeyahay oo sidan noqono kale waxaa jirta mararka qaarkood in xanuunada qaarkood oo kale meeshii xanuun ka dhacday ma ahayn meel kale laga dareemo waxaan loo yaqaano referred pain iyo qof wadna xanuun leeyahay baa laga yaabaa inuu u maleynayo inuu gastri markaa uu leeyahay dawadii gastri uu qaadanayo arrintaas hore wax lagu qaban lahaana ay keento inay dee daahdo oo ay raagto oo waxa weeyaan xanuunkan uu sii socdo oo dhibaato hor leh ay ka timaado waxaa mararka qaarkood kala dhici karta inuu caloosha kale xanuun qof uu ka dareemo oo isla casiraad iyo waxbaad ku hayso kiniinka casiraad uu qaato ama kiniinka gastriga uu qaato laakiin uu si qaldan markaa u turjunto calaamadaha uu dareemayo kadib markaa aanu ku baraarugin in waxa weeyaan dawadii dhakhtarkii uu tago ama hawlwadanada caafimaadka uu la tashado oo si xanuunkiisa baartaan saxa loogu sameeyo taasa marka ay keento kale tusaale ahaan in waxa weeyaan soo qaatay dawo aan dawadii ahayn in xanuunkiina markaa dee uu ma garanaysaa inuu ay keento in xanuunkiina uu sii faafo oo dhibaato ay ka timaado halkaas waxaa dhici karta marka qaarkood oo kale in waxyaaba ka mid a incorrect self diagnosiska in ama duriyo kale uu hayo oo viral uu keenay virus uu keenay maaragtaya oo duriga keenaya oo iska fudud oon u baahnayn antibiotics inuu antibiotic markaa uu qaato oo taasna ay keenayso in dee bacteriyadii ama maaragtigii xanuunada sameynayay maadaama dawadii si saxan loo qaadanin inay la qabsato jirkiisii oo waxa weeyaan ay keento inaanay waxba u tarin
waxaaba kala kamid ka ay ka iman karto macnaha dawada aan dhaqtar ku qorin qof fudayn oo qaato kale wax ka bidan saameyn aan fiicneyn oo macna dhibaato ah oo salaano kale wax laga yaaba dadka qaar kooda kale qof inaan ku baraarugsanayn ba dhibaatada ay leeyihiin oo kale saas macal sheegayo kale duwinka inas eerko kale oo dadku aad u qaataan oo keenaya macnaha inuu nabar caloosh ay ku sameeyaan ama ay keenayaan waxa weeyaan in ay qaar kooda kale kaliya barka ay dhaawacaan hadii si qaldan loo qaato muddo badan la qaato inta aan dhaqtar kugu talagin la qaato qaar kooda kale beerka ay dhaawacayaan ayna markaa u baahan in waxa weeyaan in lagu baraarugsanaado macnaha marka qaar kooda kale waxa dhacaysa in ee muhiimka ay tahay sababta ay tahay in xirfad la caafimaad ama dhaqtar oo kale ee talo uu siiyo oo uu xanuunkiisa u ogaado loo hubiyo in waxa weeyaan dawadii markuu isku qoro oo fuqaato inaanu si sax ah u qaadan oo dawadii oo kale macnaha ama xad yar u qaato ama xad badan u qaato taasna ay keenaysa macnaha labadaba jeerba dhibaato oo tusaale ahaan kale ama inuu sun ku noqoto jirkiisa marka xadigii dee saxdaha uu ka badiyo ama xadi hoose u qaatana dee imaaragtigii xanuunada keenayo kale inay waxa weeyaan ay la qabsadaan oo aanay waxa weeyaan ma garanaysaa in aanay waxba u tarin marka qaarkood kale waxa dhacda oo dee dhibaato ah in marka antibiotics kale qofku qaato markuu yar reesto oo kale oo dee uu reesto inuu dawadii joojiyo kadibna xanuunka dib u soo laba kacleeyo iyadoo weliba noqonaysa marka dambena in waxa weeyaan ay adkaato daaweyntiisu sababtoo ah dawadadii loogu talagalay in jeermiskan xanuunada keenaya ama ilmaarta xanuunada keenaya muddo ka yar maadaama la qaatay inay markaa ay la qabatamaan in dawadii kadib markaa dawada xoogtar weydo hadhow baahdo dawooyin culus oo kale markaa in la siiyo oo igana dhibaatadoodana yeelan kara waxaa kaloo kamid a oo muhiima in oo ay tahay horta marka dawada laga hadlayo guud ahaan oo kale dawooyinku waa dawooyin qaarkood ay tahay in warqad dhakhtar ay ku baxaan oo loo yaqaano prescription only drugs manaa bila warqad dhakhtar kuma bixi karaan dawooyina waa dawooyin waxa weeyaan aan u baahnayn warqad dhakhtar oo loo yaqaano OTC drugs ama over the counter drugs oo dawooyin fudud weeyaan oo igala fudud laakiin haddii si aan sax ahayn loo qaato dhibaato keenaya marka dawooyinka maxaa lagu talagalay loo yaqaano OTC-ga ama over the counter drugs macnaha ay tahay inti oo dhakhtar loo qorin qofku inuu qaadan karo waxaa lagu talagalay tusaale ahaan qof hadduu been oo kale leeyahay ama xanuun oo kale been uu dareemayo intuu kuyuga sugi lahaa dhakhtarka dee xanuunkiisa la ogaanayo ee dawada loo qori lahaa si marka hore dee loo manage gareeyo ama hore loo daweeyo kale loogu talagalay in si fudud loo qaadan karo laakiin waxaa muhiima in tala caafimaad la siiyo oo aan dawadii kaleta aan u qaadane laakiin loo sheego sida ugu fiican ee dawadaas dee loo qaadanayo iyo dhibaatada ka imanaysa in macnaha loo sameeyo ayaa muhiima dawooyinka qaarkood ee loogu talagalay in lagu bixiyo warqad dhakhtar iyaga lafirkooda laba qaybood waa loo sii qaybiyaa qaar qaar waxa weeye prescription caadiya lagu bixiyo oo tan caddaankan aragno oo loo yaqaano ordinary drugs ama dawooyinka caadiga ee dhibaato badan iyagoo aan lahayn ee laakiin dhakhtar lagu qorayo prescriptionka iyo qaar special prescription gaara loogu talagalay oo dhibaatadu marka aad u badan tahay oo sidan kuwan markaa narcoticska aadka u culus ee xanuun baabiyaha ee loogu tala qofka haduu dareemayo in xanuun aad u culus oo kale la qaadanayo maadaama dhibaatadu aad u badan tahay dawooyinkaasi waa dawooyinka marka la kontrolo ee ay si fudud aan lagu heli karin una baahan in warqad gaara markaa lagu bixiyo oo prescription gaaro lagu bixiyo marka dawooyinka tusaale ahaan kale loogu talagalay in warqad gaara lagu bixiyo haddii si fudud bulshada ay u hesho kale waxay keenaysaa inay la qabatimaan oo dawadu markasta ay u baahdaan oo jirkooda markaa la qabatimo kadib markaa markastana ay u baahdaan inay xadi ka badan ay qaataan oo marka dambe ay keeni karto in dawooyinkaas lagu sumoobo sunayn ay ku noqdaan waxaa kaloo idna muhiima dhibaatooyinka ka iman kara dawooyin aan dhakhtar kuu qorin oo kale tusaale ahaan haddii aad qaadato tusaale ahaan waxaa ka mid a inta xanuunkii la garan lahaa in calaamadihii oo kaleba dee uu qarsoomo oo xanuun baabiyo kale aad qaadatay ay xanuunkii markaa aad seexiso kadibna aan dee waxa weeyaan xanuunkii hore loo ogaanin taasna ay keento in xanuunkii markaa dee uu sii socdo oo dhibaato horle markaa jirka uu gaadhsiiyo ay keento oo sameysa waxa loo yaqaano masking underline health issue ama dhibaatadii caafimaad in waxa weyaan xanuun baabiyaan oo kale tusaale ahaan oo kale dee uu qariyo markaa ayaabii keenaysaayo kadibna markaa xanuunkuna uu sii dhibaatada bushadii xaggii dee bushadii oo kale caafimaadkii oo kale dhibaatay ku keeni kartaa iyo tusaale ahaan oo kale waxaa dhici kartaa in waxa weeyaan marka dawooyinkii oo kale jirka qofku dee ula qabatimo oo kale in waxa weeyaan hadhow talo u baahdo dawooyinkii hore u qaadanay dawooyin ka culus ama xaalad emergency oo kale u baahdo oo kadibna nidaamkii caafimaadka dalka dee culays badan markaa ay saarto ayaa meelkaana marka ay keeni kartaa public health implications marka waxaa muhiima tusaale ahaan o kale qofku hadduu xitaa dawooyin dee qaadanayo dawooyinka markaa aan dhibaatada badan aan lahayn oo laakiinse calaamadihiisu ay isbedeli waayaan inuu dee sameeyo
dhaqtar u tago oo in waxa weeyaan in si loo siiyo tala caafimaad oo ku haboon oo calaamadid adu qaadanaysay xanuunkii kale hadii istaagi waayaan oo kale muddo 3 ama 5 isho ama beenki garaac aad qof u dareemayay ama tusaale ahaan oo kale xumad iyo kale istaagi weedo waxa muhiim ah in waxa weeyaan xanuunka si aan u sii faafin loo sameeyo in uu tala caafimaad markaa uu helo hadda kale muhiimka waxa kamida in qof isku daweeyo kala tusaale ahaan in waxa weeyaan in calaamado fudud oo tusaale ahaan oo kale ama qof kale uu dareemayo laakiin waxa laga yaabaa inay qof caasto kale ay keentayba in ilmaaragta ama xanuun ilmaaragta uu keenay kadib markaa hadduu qof caasto kale tusaale ahaan hore uga bixi waayo naqas badanna uu yeesho oo kale oo ay ku hawada ku naqas qabto waa in waxa weeyaan markaas kale tala caafimaad uu dhakhtarkii oo kale markaa uu la tashadaayo dawooyinkiis loo qoraa ku habboonaa salaalo kale dawadii kale hadduu allergy ku yeesho oo tusaale ahaan jirkiisa uu diido oo kale waa in markaba dawadii uu joojiyaa oo dhakhtarkii oo kale uu kala tashadaa markaa okay dhibaatooyinka markaa caafimaad oo kale ay keenayaan dawooyinka aan dhakhtar ku qorin ee ka imanaya sidee baan markaa arrintan waxtay wax looga qaban karaa horta waxa keenay tusaale ahaan oo kale wacyiga bulshadeena oo aada u hooseeyo inay ku baraarugsanaynba dawooyinka dhakhtar la-aanta qofku uu qaadanayo dhibaatada ka imanaysa kadib markaa waxaa muhiima in wacyiga bulshadeena kor loo qaado si markaa lagu baraarugaan dhibaatada markaa ka imanaysa in dawooyinkaasi in aan dhakhtar ku qorin ee la qaadanayo oo markaa dadka weliba de la gaadhsiin karo haddii iskuuladii noqoto haddii meedihii loo marin karo ay noqoto oo lagu baraarujo dhibaatooyinka markaa ay ka iman karaa waxaa kaloo muhiima kaalinta farmasistiga waayo farmasistiga waa kan ay u imanayaan dawadii laga qaadanayo sagal afarkiisa markaa waa in dee tobabara la siiyaayo waxaadaa mid licensiro dee aqoontii dee dawada markaa garanaya kadib markaa tusaale ahaan oo kale dee waxa weeyaan in u sheegaya in dawadii sida saxda ee dee loo isticmaalayay oo kaalintooda markaa ina la xoojiya macnaha in dawayaqaanka waxaa kaloo idna muhiima in halkii dee dawladdii oo kale in xeerarkii dee dawooyinka oo kale iyo shuruucdii dawooyinka oo kale dee la xoojiyo oo cid aan dee ehel u hayn dee daawado kale aanay ka ganacsan ama aanay soo dejin okay aanay soo dejin markaa ayaaba idna muhiima iyo waxa weeyaan in dad badan oo dee farmasistiyaal ah oo aqoon yahana ah oo maada in iyagana lasoo saaro dhibaato kale keeni karta wax kaba dhaqaalaha kale bulshada haddeed yar hooseyso idna markaa waxay keeni kartaa in dee dawooyinkan ay si fudud u heli karaan qaadan karaan in markaa ay adeegii caafimaadka si fudud markaa ay u heli karaan oo dee waxa weeyaan in jaban oo tusaale ahaan oo kale qofku dee xanuun uu dareemayo in dawo loo qoray qof in qof kalena uu dareemo oo isla dawadaas oo kale uu qaato laakiin waxaa laga yaabaa inaan dee dawadii xanuunku markaa aanay islahayn taasna markaa dee ay keento waxa weyaan inaanay dawadii markaa aan waxba u tarin oo kale ayaa markaa qaarkood kale dhici karta marka qaarkood kale dee waxaa dhici karta in dawooyinkan xanuun baabiyaho kale oo dee halis badan leh haddii markaa xaddi badan oo kale uu qaato inagana waxa weyaan ay keeni karaan in waxa weeyaan in ama nabar caloosha kale ku samayn karaan ama keliyihii oo kale ay dhaawici karaan ama waxaan beerkii oo kale de markaa ay dhaawici karaan saan soo kasoo hadalnay oo kale waxaa dhici karta in qofku waxa weeyaan in misdiagnos uu sameeyo xanuunkii xanuun aan ahayn oo kale u maleeyo oo dawadii dawa aan ahaynna uu qaato taasi markaa ay keento in waxa weeyaan xanuunkii oo kale dee uu sii in keeni karta intaasaan kusoo gabagabaynayaa wixii su-aalaha insha allahna weydiin doontaan macalin baad aad u mahadsan yahay si qurux badan buu noogu dayaaliyay mawduucaas waxaan doonayay od waxaa jira su-aalo lagu soo weydiiyey miidiyaha markaa macalinkaan weydiin doono aan isugu raacin doono ilaa 3 su-aalood midiiba idinkuna insha allah waa weydiin doontaan macalinka su-aalaha iyo wixii aad tabanaysaan macalin su-aasha kuwaadan weydiin lahaa waxa weeye dad baa jira qof marka dawo loo soo qoro saddex jeer buu qaataa waqti saddex jeer oo kala duwan sanaa la dhaho maalinta oo lagu qoray in qaar baa jira laba waqti qaadanaya waqti kale ka boogsiinaya waxaa dhibaato caafimaad iyo horta ku imanaya oo xanuunkan ka dawaysmaya maxaa qofka ku kalifa su-aasha labaad maxaa qofka ku kalifa inuu dawo qaato dhakhtar la-aan bismillah haddaan isku dayo markaa in su-aalaha inaan ka jawaabo su-aasha koowaad oo kale tusaale ahaan haddii in dee dawo loogu talagalay in saddex jeer la qaato haddii laba jeer oo kale la qaato dee waxay keenaysaa waxa weeyaan in tusaale ahaan oo kale haddii dee xanuunka oo kale dee ilmaaragti uu keenay
in waxa weeyaan dawladda jirka mar dad ka maqnaato oo kadib markaa dilmaaradtiga markaa chance uu helo uu ku tarmo uu difaacna ku sameysto kadib markaa ay keento markaa inaanay aanu ku bogsoonin wax kale oo dhici karta haddii xanuunkiisu xaaladiisu ay halis tahay oo kale in hadii tiyo saddex jeer loo qoray uu de laba jeer qaato waa saddex jeer ee loogu qoray ee loogu talagalay waxa ay hadda jeer ay keenaysaa in dawladda markaa jirkiisa mar walba ay ku jirto levelkii loogu talagalay ee wax ku daweynaysay laakiin si hadii waxa weeyaan in saddex jeer laga yareeyo oo laba jeer kala tusaale ahaan kala la qaato waxay keenaysaa markaa muddo in jirkiisa dawladda ay ka maqnaato taasna markaa ay keento kolba waxay ku xidhatay in xaaladda dawladda loo qaatay oo tusaale ahaan kaladii loo qaatay infection kale loo qaatay in waxa weeyaan deer maaragtigii xanuunka keenayo kale oo waxa weeyaan uu chance helo oo aad nagu tarmo waxa weeyaan in difaacna markaa ku samaysto oo dawladda markaa aanay waxba aanay ku tarin su-aasha kale labaad inaan deer nalada dawadaasa wanaagsan oo deen dadka u rukuman kareyno macnaha in halma ahaba tahay laakiin dawooyin kale way jiraan dee loo isticmaalo oo tusaale ahaan oo kale dekana dhibaato yar macnaha oo dee la qaato ayaabaa jira oo sia sida badan sifiyaaro kale wadna xanuun buu dee keenaayo cadadka dhiiggu dee hoosu dhigaa raqfad wadna xanuun kale leeyahayna dee halis bay keenaysaa macnaha inay galo oo ama dhiiggiisu dee ama dawooyin kale wataa u qaadanayo oo igna dhiiggiisa cadadka dhiigga hoosu dhigaya in markaa keeno xaalad markaa halisa bay dee keenaysaa ayaabay ka dhigan tahay marka sababta markaa dee dhakhtar ay tahay dee inuu qoro oo ama dee si tala caafimaad oo saxa macnaha dee loo siiyo macnaha intaa kadib ma idinka su-aalaha weydiin doonaa dhakhtarka su-aasha macalinku weydiin lahaa waxa weeye lana soo weydiiyey dad baa jira dawooyin isticmaala ama qaarkooda ku cadeeya qaar sidoo kale waxaa jira dad isticmaala dawooyinka laysku naaxiye manaa waxaana ma naaxiyaan macnaha la yihahdo waxbay miisaanka ku kordhiya ee qofkuna muuqaalkiisa ku bedela dawooyinkaasi maxay dhibaato caafimaad keeni karaan bismillah marka haddaan isku dayo dee su-aasha koowaad oo ah dawooyinkan dee laysku cadeeyo runtii dawooyinka laysku cadeeyaa dhibaato aad u badan ayaabay leeyihiin waana dawooyinka loo yaqaan corticosteroids oo caadiyan markaa loogu talagalay in loo isticmaalo in haddii ay jirto skin allergy oo kale ama xasaasiyad iyo waxa weeyaan ama noocyo kama xiiqda oo kale iyo okay marka dawooyinka tusaale ahaan oo kale dee dhibaato badan bay keeni karaan oo tusaale ahaan inay in lafihii oo kale ay ka dhigaan lafo markaa dee jilicsan oo si fudud markaa dee u jabi karayo oo kale in qofka waxa weeyaan tusaale ahaan macaan oo kale dee ay ku keeni karaan sokorta jirka markaa kor u qaada mar walba oo markaa macaan ay ku keeni karaan waxa kaloo dee keeni karaan in qofka markaa infectionkii u nuglaado sababtoo difaaca jirka dee ayaabay dawooyinkan hoos u dhigaan waxa kale markaa dawooyinkan sameeyaan maadaama difaaca jirka hoos u dhigayaan inay markaa calooshii oo kale ay ku sameeyaan nabar ay ku sameeyaan sababtoo bacteriyada caloosha difaaca jirka markaa uu controlayay inayna chance badan ay hesho oo ay keento markaa in nabar oo kale dee ay keento waxay kaloo keeni karaan dawooyinkan tusaalaano kale inay dadka markaa ay ku keenaan cataract ama caad indhaha uu markaa ku samaysmo adii muddo badan la qaato ayaabay keeni karaan waxa kaloo dawooyinka markaa dee ay keeni karaan tusaalaano kale qofka in muurkiisa uu isbedelo ama xaaladiisa markaa uu isbedelo oo marmar oo kale muur uu keeno xaalad kacsanaan oo kale oo farxad qofka aanu iscontroli karayn oo kale oo euphoria wax loo yaqaano oo aanu iscontroli karayn oo waxa weeyaan aanu iyo marmarna ay keenaan depression inuu niyadjab iyo muurkiisa qofka hoos u dhaco okay waxa kaloo dee dawooyinka markaa ay samayn karayaan oo kale qofka hadduu nabar oo kale dee ku dhaco in nabarkii oo kale aanu hore u bogsan oo markaa uuljiilka markaa u yaraa marka dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin dawooyinka dee laysku cadeeyo oo igana muhiim tahay macnaha in lagu baraarugsanaado dawooyinkaasi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu calayhi wasalam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awalan dhammaantiin ugu horeeyo macalinkayga qaaliga doctor khaalid ayib ahna mid kamida dhakhaatiirta ugu mugta culus dalkeenna ee takhasuska gaarka u leh dawooyinka idinkana waa idinka mahad celinaya sida quruuxda badan noo saaxiibteen brogramkeenu waxa weeye waa wacyigelin bulshadeena aan ka wacyigelinayno dhibaatooyinka ay leeyihiin dawooyinku si guud sidoo kale waxaanu si gaara ugu sii wacyigelinaynaa dhibaatooyinka ay leedahay dawada uu qofku iska qaato isagoo aan dhakhtaru qorin annaga faycab ahaan haddaan xog idinka siiyo ururkan faycab oo ururay ku midoobeen qaar ka mid a ardayda barata kuliyadaha caafimaadka kale ee kala duwan ujeedadooduna ay tahay sidii bulshadeenu ay u heli lahayd caafimaad wanaagsan ayay ujeedadeedu tahay ha dheeraato waddadu oo maalmuhu maalmahaynu sugaynaa ha dheeraadaan laakiin yowmal milal ayaam waxaan rajaynaynaa dadaalkan maanta bilownay inuu dalkeenoo dhan wada gaari doono loogadeeda waxaa ku jirta qariirada somalilan waxaan ugu talagalay ciddaan u adeegana inay noqoto somalilan oo dhan waxaa loogadeeda ku jirta waxa ka mida bulshadii baa ka mida ciddaan u adeegana waa bulshadeeda waxaa loogadeeda aanu haddaan kusii idiisii kala sheego waxaa ku jirtaa
inay taaj ku jiro inuu yahay caafimaadku marka laga yimaado amniga waxa ugu qaalisan ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yiri man asbaxa minkum aamina fi sabihi mu'afa fi jasadihi wa kana indahu quwwatu yawmihi fa kana lahu bi'isa dunya bi hadafiriha qofka maxay heeday waa baristay isagoo aamina aaminka waxa lagu xishay mu'afa fi jasadihi jirkiisuna caafimaad qabo marka ahmiyadu caafimaadku leeyahay waynu aragnaa dalkeenina waynu aragnaa marka waxaan rajaynayaa dhammaantii ka soo qaybgalayaasha inaynu fariinta wada qaadno maanta aynu u joogno ee macallinku inoo soo jeedin doono insha Allah dhakhtarkeena uu inoo soo jeedin doono inaan wada qaadno aynu bulshadeena gaarsiino in aanay iska isticmaalin dawo aan dhakhtar u qorin waxa jira dawooyin la iska qaadan karo over the counter la yiraahdo ay xamad jabinuhu ka mid yihiin laftigoodana ay u baahan tahay in dhows saxda aan qofku iska dhaqirin dhows yaro koobana dhibaato keenin uu laqo marka waxaan u baahanahay fariinta aynu qaadayna caawa inay noqoto in aan dawo aan dhakhtar ku qorin aan la iska isticmaalin waxaan rajaynayaa in dhammaantiin diranayaal noqotaan si bulshadeena caafimaadkeedu wax badan oo wanaagsan aan uga bedelo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan doonayaa inaan in yar introduction ka sameeyo problemka ay leeyihiin dawooyinkan waxaan ka bilaabayaa magaca dawooyinka magacooda bulshada marka dawo u qorto ama dawo ay arkaan way kala qaataan marka magaca hadaanan aanay aad u fahansanayn waxa dhacday inay sii faafiyaan oo magacii magac kale ay ugu yeeraan dawadii deetana ay sida dadka kale ay ku soo iibsadaan deetana waxaad arki doontaa qof dawo isticmaalayay oo magac kale ku isticmaalayay oo aan loo qorin oo dhibaato ay u geysatay sidoo kale dawadu qaab bay u jirtaa dhakhaatiirta u qoraan waxaa la yidhaahdaa dose ilaa haddii lagu qoro 20 milligram waxaa laga yaaba qof kale inuu kaa eegto laakiin 200 milligram isagoo cuna taasina dhibaatay ku haysaa qaabka ay dawada loo soo sameeyo iyaduna dadka qaabab fara badan baa loogu talagalay oo waxa weeyaan cilmigan dowska neemka iyo foomka oo ah waxay dhakhaatiirtu isla yaqaanaan dadku ma yaqaanaan iyagu waa in waxa weeyaan loo sharaxo oo si fiican loo fahansiiyo haddii kale iyaga laftirkooda dib u qoraya self prescribed medications halkay ka soo baxday weeyaan dawooyinka waxaa loo qaataa waqti baa la qaataa haddii aan adigu isku qortay dawadii oo waqtiga aanad garanayn la qaadanayay waxa laga yaabaa inay sumo ku dhacdo dhibaato fara badan kale dawooyinku waxay leeyihiin waxyaala ka mamnuuca in lala qaato waxay leeyihiin hadduu qofku cudurada qaar leeyahay inaanan la siin karayn waxa yaqaano dadka caafimaadka marka dhibta ku timaada waxa weeyaan qofkii isagu isku qora dawadii waxa ku dhacaa in dhibaatooyinkaas ay ku dhacaan qisooyin fara badan waan jecelahay inuu doktorku nooga sheekeeyo oo ku saabsan meelaha waxaa jiroo kale dawooyinka markaad qaadanayso dhakhtarku faa'iidadu leeyahay isagaa lagu tababaray dhakhtarku inuu dawada qoro oo shaqadiisii ay tahay haddii qofku dawadii suuqa kasoo ibsado u qaato waxyaalaha dhaca waxaa kale wax laado collateral damage yacnii adigoo u qaadanayay dawo xanuun meel ah ayaa dhacaysa in lagu yaro sheego in haddii meeshaa xanuunka u keeno in dawadaa kale lagu daro laakiin dawadu waxay leedahay dhibaatooyin aada u fara badan masalan dawooyinka xanuun baabiyayaasha oo kale waxay keenaan gaastrida kiciyaan weliba kuwa NSAIDska la yidhahda ama dhiglofinaaga waad aragtay baan umalaynaya ay ka mid yihiin dawooyinka ibuprofen aada baa looga isticmaalaa magaalada waxay keenaan xanuunada caloosha ku dhaca kuwooda ugu horeeya gaastrida waxaa dhacaysa qofku inuu markaa intaa intuu kasoo fahmo magaalada uu dawo yaro la qaato sida dawadii anti ICD oo kale ahaa ama ICD hoos u dhigaysa laakiin inay keliyaha baabiiyaan isbitaalka weliba isbitaalka weyn waxaad ku arki doontaa dad fara badan oo keliyaha ay fadhiisiyeen dawooyinkaasi dhibaatadaana ay uga timaaday ugu dambeyn waxaa kula dardaarmaya qof walba ugu yaraan inuu la tashi sameeyo xitaa haddii dawooyinkaasi yihiin dawooyin aanu dhakhtar u qorin inuu qof caafimaadka yaqaano qofkaasina uu lasii tashado qof dhakhtara ama qof